السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا دن سلام الدمان ومضى الصومالي الميل كستا والعالم كتشوف ثانية واختي كستي دي انتهي ايوا ولاشن يبط الله او اذن الله في دنما وناكسن واحد شتا دولة ديغان كالصومالي ده اتوبيا ايو ديغان كأرمضة اي درسكا اني حوغا علاد كتشفتو een walaadaas oo soo noqotay oo aan dhamaanin wali een asayashe kulli umalaan maana inay sidaa yare fudud noqon dhamaan doonto waayo labada dhinac haddii dhinac uu nabad rabo uu dhinacna nabad rabin taa nabad uma imaanayso nabad waxay ku timaadaa labada dhinac oo nabada wada raadinaya een isku midna ma aha qoomiyadda Soomaalidu amma dawla deegaanka Soomaalida Itoobiya ama sida Soomaali oo dhanba lagu yaqaan Soomaalidu maganta iyo dadka iyaga dhex degan ma disho laga ma yaabo qof Soomaali qof banaanka iska maraya inuu u dilo dad baa cultihiin waayo Soomaalidu waa dad waligaa qabiil qabiil isu soo leen jiray oo maganta iyo waxaas aad in la ilaaliyo ay ugu dheerto dhaqan ay u tahay laakiin qoomiyadda oromadu afkaan bay islaamnimo ka sheegtaan weeyaar wax ay islaamnimo iyo dhaqan ka garanayaan midna ma jirtiye darisnimo qof alla qofkii dhex jooga bartaas mid baa iska kaarkay uu ku gowracaya hadaba oromo maxay rabtaa Soomaalida Itoobiya iyo oromadu waxa ay isula degan yihiin waxa laga yaabaa hadda hal magaalo halkan ah oromo degan oo iska leh calanka oromada ka taagan haddana waa dhaafaysa tuulo kale tagaysa waa Soomaali calanka Soomaalida ka taagan Soomaalida sida u dhex degan oromadu waxay rabaan maalinba tuulo intay weeraraan iyo dadkeeda in ay ka barakiciyaan dhulkana ay saas ku qaataan oo is dhex degan ay diidan yihiin waayo waxay rabaan in ay iyaga kilalkoodu wax isku xidhan oo dad isku xidhan oo meel loogu hagaagalay inuu noqdo annaga laftirkeenu waan u baahanahay sidaas oo kale hadda oromo badan baa nagu dhex jirta oo tuulayow naga dhex degan dhulka annaga is kale oromadu ma leh laakiin dad oromada u codeeyay oo afka oromada barto awl hore Soomaaliya oo hadda oromoobay baa meesha degan oo oromada nagu soo hoggaaminaya sida jinacsani iyo gursum iyo meelo la mida waxaa loo baahan yahay in aan haddaan nahay ummada Soomaaliyeed ee degan Itoobiya xalku wuxuu ku imaan karaa in aan oromada waxa ay taargetsanaysay ee ay nagu soo raacaysay ah oromada ina dhex degan ee tuulayowga nagu dhaxlay inaan xididada u siibnadii wa inaan jinacsani oromada iskaga tagtaa gursum oromada iskaga tagtaa waayo annaga iskale intii ka shisheysa baan anagu leenahay meeshan waa meel yaro ay marti ku yihiin haddii ayna dowlad deegaanka ogoleyn oo ay rabaan iyagoo intaa yar inay dhex deganaadaan oo haddana balaayo iyo dab nagu dhex shidaan ha iska tagaan haddii aanu Soomaali nahay barakacba barakac buu leeyahay xulusha waxaa lagu yiri xulushay nabigii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo nool baxaarkan cuni jiray bay tiri annaga Itoobiya oo nabadaba deegaanka naga dagaal baa ka socda annaga dagaal waxba naga ma gelin waanu la naqaanaa bahasha bahasha waanu la naqaanaayo orodka iyo waxaan waa la naqaanaa xoolo dhaqataanuna anaga waxba anaga naga gurmaysa dadka beeraleyda ee meelaha degan bay dhib ku haysaa mooyaan iyaga tadan u ahaan weydan anaga dannooma aha anaga oromo Itoobiyaanimo bas abaa naga dhexaysay Itoobiyaanimadii hadday diideen hadda afrikaanka nooga sokeeyaan kenyaan yiri jigjigaan leeyahay bugu noola mid tahay anaga oromadu haddii ixtiraam weyn Itoobiyaanimada iyaga dan u noqon waydana anaga haddaanu Soomaali kale nahay dan nooguma jirto Itoobiyaanimadu qoomiyadaha oo isu tagay oo dana gaara maxaan ku dhadaayay isu imaanshahaas ay awood badan ka helayaan bay dan dadka ugu ahayde qofna gaar dan uguma ahaa marka shacabka reer Oromiya dowlad kama amar qaataan federaal iyo deegaanba tu federaal kama amar qaataan ee Itoobiya federaal deegaankoodana amar kama qaataan waayo danahooda gaarka ahay isu taageen bay rabaan in ay say tahay u fushadaan
annaga marka maxaa noo diiday ina anaguna danaheena gaarno qaniinya ba qaniinya kaafjisa waxaa jira tuulayo ka yar hadda maxaa ku dhahay baabili baabili waxa weeyaa Soomaaliya oromo isla degan haysla deganaato Soomaalida iyo oromadii wallahi markaan hadda qiyaaso qaybta ugu weyn Soomaali baa degan luguma dhex jiro kasoo bilow golmaasa hadda qof kasoo reer baabili ama reer Itoobiya baabili meelaha yaqaana ila fahmaye golmaasa kasoo bilow ilaa iyo aad ku dhaadhacdo maxaa ku dhahay dhinaca saylidaad u dhaadhacday caano Soomaali baa iska leh maxaa diiday inta ay Soomaalidu gacan ku gabatay ashuun ku adimayaanay oromo ka cabsanayaan dhinaca awoodda leh innaga ka istaraatiijiyad fiican innaga ayaa ka wanaagsan haddii ay difaac noqotay ina aad hantidaada iyo waxaaga difaacato innaga ayaa ka istaraatiijiyad fiican oo aad iska celin kartaa waayo maxaan ku dhahday hello biyan ku waashay iga raali ahaada hello biyo waa meeshan ku dhashay baabili hadda qaybtan ugu sokaysa dhinacan Soomaali kilal unbaa kaa ah fursada wanaagsan ee haysataan kuu sheegaya reer baabili qaybtan Soomaali kilal oo keliyataa kaa ah Soomaali kilal bas hadday dhinacan kaa tahay magaaladana aad qayb weyn ka leedahay oo qayb weyn haysato waxaad awood u leedahay inaad qaybtaada goosato haddii ay xoog timaado iyo in la kala gurto alaabta qaybtaada siday tahay ayaad u ilaashan kartaa qaybtaada waad goosan kartaa waayo dad badan baa tihiin waayo ilaa kun qoys baa degan baabili ilaa iyo haddayba ugu yaraato 800 qoys intaas waa tihiin ma fahanteen oromadu idinkama badna idinkaa ka badan qayb weyn ayaad ku leedihiin baabili weliba dhinaca ganacsiga iyo istaraatiijiyadka ay waxbaba wax waliba kasoo gelayaan ama se kala socota saylada ku taalo dhakhtarku ku yaalo jidka ilaa iyo wadan Soomaali kilal uu ku yaalo iyo meesha oromo waxu soo maro idinkaa ku fadhiya maxaa tiina idin tusi waayey aniga ima cajabinin waxaad samaynaysaan waxaaba la yidhiba qofka oromadihii baabili suu doono ayuu ku marayaa isagoo saale qofka oromadiina qofka soomaaligana xitaa soomaaligii buu bedelanayaa bal markuu meelaha marayo oo intuu xoogaa dhar dharkaysa u yar dheedheereeyaanay malaahiska ay jeexjeexaan si ay oromo loo moodo xaragadii baa xitaa ka tagto ka kala luntay marka waxaan oran lahaa kollaba waad dhimanaysaay dullinimo intaad ku dhiman lahayd waayo haddaad ka cabsanayso dee oromada ciidankeeda haddaad isu taato madaxweyne ma madaxweyne horta hadal ka sugaysaa madaxweynuhu ma wuxuu idin odhanayaa war kacay dagaalama madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inaad nabad ku noolaataan laakiin idinkaa oo guryihiina iyo dhibka idin haysta ka gilgasho oo marka aad intaad hoosta iska abaabushaan aad qaybta aad leedihiin saa isu taataan oo tiraahdaan hanti la boobo iyo baraka anagu ma ogolin tiifiyada iyo wax walba idin imanaya hadduu ciidan idin yimaadana ciidankiina waa kaa dhagaxaysa saaran buu joogaa ciidankii kilal fayb dhagaxa isa saaran ayay Soomaali kilal diyaar kugu tahay hadduu ciidan ku yimaado ciidan baa ka hor imanaya laakiin shacaba uu shacabka iska celi shacabkii baaba looga soo dhacayba dhinaca dowladda waxay noqotay waxaan maqlayaa in la leeyahay jawhar maxamed suuqa ha laga saaro war jawhar maxamed waa shaqsi weeyaan khatartiisuu leeyahay waayo khatar isagoo shaqsiya ayuu wuxuu ka khatar badan yahay kun qof waayo wuxuu kasbaday shacabkiisuu kasbaday shacabkiisa unbaana suuqa ka saari karaa afar qof oo soomaali oo meel ka hadlashaa ma wax qortay waxba kama qaadi karaan waxaa loo baahan yahay qofka waqti gelinaya jawhar maxamedow inaad jawhar maxamed qofka waqti gelinaya inuu waqti geliyo dadkiisa siduu wax ugu sheegi lahaa ay wax isaga dhici lahaayeen midda kale jawhar maxamed shalay beer buu qodanayay adigii joogay qurbajoogta d d s i u dhalatay baan la hadlayaa shalay markuu jawhar maxamed wiil yaroo korayo tiinka ku cunaa ama beeraha ku qoda etoobiya uu ahaa oromiya kilal adigu maraykan iyo australia iyo canada joogtay
وهذا قبضتين ولي قبض مسي أنت أب قربتشوف تأرض على تدي دي إس آي ولي جت فكر كذا وحويا حتى كدولة تعجرة لبا مع الموضوع ميلها كقل قليا أنا وح أنا هنيك مالكي وبدا ساس سفارة أوجا وحيي بعراي أنت وح دنيا كدب لبا مع الموضوع مركو ساس ميلي أما أفر بلاد مركو ساو قل قليا تشيكو إسك حاضرنا يا هدي كل لسوسين وياه أما العقل سوسي ويا مسور ربيلو سود وين وياه حتى أنا لها شئنا الله لها ونفسن ورجل كاجا مرك أدونس حبالي قاري كتور مويا قاري كقاط ملي ودن كان وحل جوكر ريا أيو بهاي وحو بهاي مسكح وحو بهاي جرب استاد هنتي مال بو بهاي أقام بو بهاي وح أكبرت ودمنا الهرم مري اعتمد أيو بهاي ندودن كاجا وجيسو كل سنة صار مقنتها لبعتن سنة بري مركات الطوى حارتا عن تفريعة هوتيل فريعة قول إن لغوسية لعتها تقول لسنا لنا إن لغوسية بل حتى فكرة بل فكرة مش شيء يتهير ومح مركي هرم حكيت كتي مادين ميدان كأي من الدولكا قري مين يدين قول ميدان حافظ على هاي محاد دولة ده أنت أديك الغوغو بحنا يا هوتيل كتي عن سي عن طلا دي صع صع كذا الغوغو بحنا يو مساكين تا أغون تا وح لوغو قبل لها بوسكي نيباد قبته هذا قال بضان باورانا يانا ولا عقوان بحنا لا عقو حبا ما ترس أفر مقع كدوني سيد أفر هل أور دور دولار لا عقو كدوني سيد إن كبادان قل آت كدوني سيد مقع آت كدوني سيد وحبا تاري مايو وار قلبي إيا وحان أوبا هنا قلبي إيا لحاشا كقوناشا أوبا هنا نغتانا ريدي دي أساي شعب ريدي أساي قربتشوك تدي دي اس اي وحبا اوغو من مغنيدين هنف سوغينا تدكي دل خيغة چوغا يو هس سوغينا قربتشوك هاتمد مسكح دي بي كده وخين وادد ان لحانشا لحين وادد لبع علان اوغا دي يالان قريوه ودا لبع علان لبع علان با اوغا دي يالا حقيقة دا انو سو شاقنو نوال برر چوحو كاقبا اتو بيا بربورتي مر وارمي اون الف قبسطا اوغادين يا حروبيسا اها اسودا ديبين قفل وار انت آد هاش اللي بدك قيل شعلت هاي وحب اللي ما قاريو وروح اسكوف لا أول هانش لا حو لا هانش وأنا ديالها طلك هذا مركز واحد ليست طلك هذا مركز واحد ليست وأنا تعقف أي كجو أنت هاي وقف أنا تهاي أنا مجا ربين وقف أنا تهاي أنا لقاش يجي يقول ربين قل ما لقوسي ها مش تيجي تشوكة قل ما لقوسي ورحنا نمسين الحلاب وكيالك وانتي محيقة يا قبيل كاس هايد بلسيه انت اتسالي ذهين وحبا وحبا متيدين والله ايش مقع حمو مويانا قربتشوك تديدي اصاي مقع حمو يدولي نمو ويا وح الله وحد كو كردسين ديغانكي انو سنشيرين وايو داد دونا يا حفلت إلا قطو داد بوس كايد دولاد ويكسوا بحدا ويدن احترام دا ويدن سور دا ويسا وقت ويدن كوب بحساي لكن يدن كو وحبا متيدين وحبا قف با انت تاسو دن لوغو بخينايا هوتيل با لو كري انت فريا تشي فريا سو دوين حفله هيسا لو سميه بري كمالن دول بالسي دول كي بدي بو ولا حراشين حتا دول كو وخا لو سيناي ان اي في دول كدستان بل دول كدستان اي ماشي واخ كو سو كرديان دول كي بدي بو ولا حراشين على بود كيان لهان شمل شعب كريدي دي ساي غودها جوغو دد ايدن كما سو ماقنه دوغاغ با ايدن كسو ماقن دد دو وخصن با ايدن كسو ماقن قفنا ايدن ما ماقنا مسكح ما هيا وحبا اسلام هيا ايدن كا اي ديب وحدين كا ربانا اسكو تشدا اسكو تشدا عدوغا اسكي عليا عدوغا اورمدا قنيه با قنيه كافجس ونن اد ولا لو تيرو وحبا ولا انادا وناك كا هيلين الا اد حنوجس سيدي سو كلي هورتا انغا كل بين جمع سرتوه إلى إنه أرما ما لها سعسع تدلو لكن وحان أشياء جيادتك حدود تتذكر كوا برتن كأذكر أرما ذو واحد دونان بالغصة ما يكره كوا يجب مسؤول كمان هنا إنه صاع عرارانه يمدان مو يعني فضل على قطعش كله لكن دتك سيد غير بابلي أكلاء سيد كرسم أكلاء سيد تنعسني أكلاء وحان إذا كل طلنا يا إنه قيبتين كقاعدة مجال ذا تذكرتين horta jinacsani iyo gurtub oromadu hanoo soo dhaafto hanoo soo dhaafto dagaal la gala dagaal iska celiya oromada ha soo barakacaan barakac ba barakac buu leeyahay de
dadka jinacsan ee oromada joogta iyo kuwa gursum jooga hadhaga laakiin ta magaalada baabili maadaama oo aan xuduudkii tahay qaybtiina qaata qaybtiina oromadu yana idin soo maray war dhinta oo dhinta oo dhinta laakiin yaana hantidiina la idinka barakicinay haddii kale qoollo jibaad qaxooti ku noqonaysaan sida walaalihiinnii hore waana idin salaamay waxaad ka codsanayaa qof kastooba inaad ii sheer garayso fiidiyogan waxaan doonayaa inuu dadka reer DDS ay gaadho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waad salaam dhammaantiin Magali!